kadibna waxaa la isku dayay odaygii a abo sano jirka ahaa in waraqado dokumenti ah laga siixdo odaygu wuxuu isku dayay inuu diido waraqadihii laakiin si qasab ah ayaa suulka looga siixday wixii dokumenti ah markaasi la doonayey dhacdadani waxay ka dhacday wadanka hindiya waa aabo sideean so iyo laba sano jira oo isbitaal ku jira maalin maalmaha kamid ahayd isbitaalkii waxaa kusoo booqday gabar isagoo dhalay i laba caruur iyadaay dhashay markii ay qolka isbitaalka ugu soo galeen waxay durbaba ay ka codsadeen nurskii isbitaalka joogay inay qolka u banayaan maadaama ay doonayaan in aabahooda ay kala hadlaan arimo iyaga markaasi gaar u ah nurskii isbitaalka joogay iyaguna qolka waay u faaruujiyeen

in waraqado dokumenti ah laga siixdo odaygu wuxuu isku dayey inuu diido waraqadihii laakiin si qasab ah ayaa suulka looga sixiixday wixii dokumenti ah markaasi la doonaye si walba haatee waxaa hooyada iyo wiilkan la socda wiil kale oo hooyada ay dhashay oo isagana markaasi aad u dhalinyaro ahaa isagu waa uu la yaaban yahay wax meesha ka dhacya intaasi kadib hooyadu waxa ay bilowday in aabaheeda ay ka siibto asano jirka ahaa

si lama filaan a ayuu albaabkii ugu xaluushay kadibna banaanka sbitisagooordaya ay amirooyia cc tvaabatay intaasa wuu orday intaysan arinta fashilmin inuu ka baxsado agaarka bitaa hyadii nurski ayaa fahmay in dhiiga uu dulku ku socdo oo aabaha la doonayy in wax aldan lagu sameeyo iyaduna waayisku dayday in falebada ay tuosiso laakin akhtarka ayaa lahadl wuu yii wawalbaan arkani durbaba iyada iyo wiilka yaraana waxay isku dayeen in isbitaalka ay ka baxsadaan laakiin neerska isbitaalka iyo waardiyihii ayaa ka dabaqeyniyey dhagaha ayo stireen si walba ahaatee markiiba waxaa la wargeliyay booliska dalka hindiya booliska marka ay isbitaalka ay yimaadeen waxay bilaabeen baaritaan oo waxay fiiriyeen kamirooyinka c c t v-ga waxay la yaabeen gabadhan niaabbaheeda dooneysa ideeanaa jirka ah sababtaay u doonayso in, yudisho, adhain, in ay udisho isla markaana ay waraqadaha uga sicdeen sababto booliska waxay ogaadeen in gabadhan ay doonayso in dhexalka odayga aabaheed uu leeyahy oo dhan in iyada kaligeeda iyo ilmaheeda ay qaataan aabuhu wuxuu dhalay gabdho kale ama caruur kale waxayna gabadhan ay doonaysaa in dhexalkaas oo dhan iyada kaligeeda ay ku welimaysato laakiin booliska arintaasi markiiba waay ku baraarugeen oo waxay xabsiga u taxabeen

hadaba iskudayga dilkaasi ay gabadhaasi ay doonaysay inay ku disho aabaheeda sideenlabsano jirkaah waxaa arintaasi ka shifay kaamirada loo yaqaano c c t v-ga gaar ahaan kamirooyinka loo yaqaano hidin camirada oo meelaha qaarkood lagu qariyo waxayna mararka qaarkood kaamirooyinkan aada u badbaadiyaan ama ay dib muujiyaan dhacdadii dhacday markaasi oo loo baahan yahay in la dabagalo kamerooyinka mararka qaarkood faa'iido gaar ah ayay maanta bini aadamka u leeyihiin gaar ahaan kamerooyinka loo yaqaano cc tv-ga ama hidin camerada